hawayna barnaamijkan idiin furo anigoo ka hadlayaa afka hay'adda wadaniga Afiyoko. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday oo halkan ee qabanqaabadiisa iyo inaynu halkan caawa isku nimaadayno suurto geliyay Ilaahay kasakow hay'adda wadaniga Afiyoko oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee Oxfam oo inta badan runtii arrimaha dhalinyarada si xoog iyo xoog uga shaqeysa ama aad iyo aad runtii. Waxaan meesha iyaduna ka marnayn wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaduna kaalin lixaadle ku leh barnaamijkan aynu halkan u joogna caawa. Ujeeddada halkan caawa aan isugu nimid, haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa inaynu halkan kaga doodi doono waxa la yidhaahdo fursadaha ka jira iyo caqabadaha haysta dhalinyarada marka la joogo suuqa shaqo carbinta ee Soomaaliland. Haddaan shaqadiiba laisla gaadhin, dhalinyaradii maxay caqabado la kulmayaan si ay u helaan goob ay ku bartaan shaqadii? Maxay fursado haystaan? Mar walbada in wegelun laga sheekeeya maaha, maxaa maanshaha leh jirta? Dhalinyaradii maxay fursado helayaan? Jaamacadii maray ka soo baxaan? Dugsiyadii farsamada gacanta maray ka soo baxaan? Maxay fursado helayaan dhalinyaradii? Intaas aynu caawa mas-uuliyiinta halka aynoo fadhidaa. Dhowr qodob haddaan ka yara yidhaahdo annagoo hay'adda ka Oxfam ahaan, waxaan nahay hay'adaha ugu waaweyn ee runtii ka hadla kana dooda waxna ka qabta arrimaha dhalinyarada haysta. Hadday noqoto xagga xirfadaha, tayeynta xirfadaha, hadday noqoto xagga taageeridda ganacsiyada ay wadaan dhalinyaradu, hadday noqoto xagga siyaasadaha iyo shuruucda si dhalinyaradu marka ay u helaan bay'ad xaalan oo nadiif ah, runtii maqanaysaa ilaa caqabada. Waxaan la shaqaynaa baahweyn kala duwan oo u badan hay'ado local NGOs ah. Waxaan la shaqaynaa shirkado, waxaan la shaqaynaa hay'ado kale oo iyaguna caalami iyo international ah, iyo wasaaradaha runtii la industry-ga ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka anagu ujeedadeydu waxa weeyaan sidii aynu u heli lahayn Soomaaliland dhammaan dadka adeegyada ka wada faa'iidaystaan. saaxiibadeyda dhow ama daneeyayaasha ay ka midka yihiin hay-adda Oxfam iyo Afiyoko waxay 2 sano ka hor samaysay siyaasadda shaqo carbinta. Siyaasaddaasi oo la rabay in lagu kobciyo shaqo abuurka si ay dhalinyartu ay u helaan fursado. Waxaan idinku mahadcelinayaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Afiyoko soo qabanqaabisay iyo hay-adda Oxfam. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarta halka fadhida ee soo ajiibtay ee danaynaysa kulli waxa halkan idin keenay waxa weeyaan danayn aad danaynaysaan si aad u heshaan shaqooyin. Kolay, dood adag ba halkan ka dhacday, dood dhinacyo badan taabanaysa. Runtii shaqa carbintu waa furaha guusha oo marka uu qofku xareysanayo shaqo waxaa la weydiiyaa experience, imisa sanaad oo experience yeeladay, imisa meelood baa kasoo shaqeysay, imisa kambani baad wax la soo qabatay. Waxaasoo dhan waxay furaha u tahay shaqo carbinta. Dhalinta waxaan ku dadaalayaa anigu talab ku soo jeedinaya inaanay ka daalinay mar kasta ay ku dadaalaan sidii ay meelaha CV-yadooda iyo aqoontooda iyo wax soo kordhisan lahaayeen. Aad baan u salaamayaa.